halka waxaan ugu wareejin weynaa halkan uu nimo cabara saab ee gaariga uu la wareegi waayay halkan waxaan maqalay buuq baa ka dhacay dhogosh iyo riixiro waxaan halkan u nimi inaan dadka wada dhashay ee burka iyo biyo ka dhaxeeyaan aanay kala xidnaan aanay kala oodnaan degmo iyo labadaa beelood waa walaalo waa isku naf waa isku gaari gaarigana waxaan ku wareejinaynaa bartan baan ku wareejinaynaa waxaan u diyaarnahay inaan walaalowno oo hiil iyo hooba aanu qaybsanno ayaan u diyaarnahay manala qaadateen bada magaalo baana waxaan u sheegaynaa inaan waxba jirin oo halkaa wax maanta la sii wadwada aanay oolinay hal riixdho iyo dhoqosho wax u dhaxeeya jirin arrintaas ee maanta halkaa ku dhammaatay halkaasi ku dhammaatay waa u leenay dhacdadii ka dhacday 2004 bishii saddexaad halkan waa wada xasuntiin reer dhoqoshey waxay ku qaateen nobel prize bay ku qaateen aad iyo aad baana reer dhoqoshey u mahadsantihiin labadii inaga idan inoo tahay dowladda idan u tahay qof kasta oo somaliland ka midaba idan u tahay fidmadii halka ka dhacday soo aftiray ay yihiin dhammaan waa mahadsan yihiin oo na yar xugatay war kollayba hadday wax qasayeen qoladaas iyada oo aanay odayaal ku jirin may kuwaadmay magaaladooda qasaan iyo maxay idiin soo gudbiyey intaasaana xaganaysay intiina maanta waa naga baxday aad baan ugu faraxsanay sidaa u dhacday si wanaagsan baa nalooga bogsiiyey si wanaagsan baa naloola danqaday raalli baanu ka nahay waxaanu raalli ku noqonay mar haddii gaarigii naloo keenay raalli baanu nahay weynahaanu wada hadallay raggii wada hadlay annaga ka mid ahayn waanu cafiyeynaa waxbana u raaci mayno walaalnimona waa kula dhaqmaynaa waa ogtihiin dalka maanta waxa ka jira ninka hoosteenna eega habeenna maa dhalanin waad ogtahay waxa ka jira bari waad ogtahay ciidamadeennii waxa ku dhacay ha lagu wada noolaado wanaag iyo sharaf iyo kalgacal iyo islaamnimo haddii aad kaga jawaabteen abtiyaal oo aad keenteen waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaa ogaataan waxyaabo fara badan oo taariikhiya bay leedahay wax kasta oo dhacana waxaa laydinka baahanya dulqaadka aad samayseen dadan gaadhiga keentay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa mahaddaana waxaa keenaya waxaan dadka kale loo samayn baa noo samayseen gaadhiga halkan laga qaatay wuxuu kaga duwanaa gawaadhida kale marka hore hawsha uu gacanta ku hayay waxay ahayd baahiyo aasaasi baahido biyu halkan ka wado biyuhuna waa nolosha waxa koowaad weeyaan markaa waa ka qaynisiyey reer dhoqoshey markaa reer dhoqoshayow hawshii halkaa ku soo afjara sidii aa u haydeen walaalaha u noqda qofka isle xumaan sameedna iska qabta dad walaalaa sida halkan laga sheegay labada reer waa laba reer oo walaalaa oo biyaha wada caba arrimaha social mediaa ku kadsoomida baraha bulshada iyo waxyaabaha noocaasi magacyada dadka iyo deegaamada iyo beelaha magaranaysaa ee lagu fadeexadeen ama wax lagaga sheegayo yaan shaydaanku magaranaysaa ay idiin adeegsanin magataanaha laga digtoonaado kuma matalaan deegaanna kuma matalaan qofka magaranaysaa waxaan qorayaa waa qofkaasay ku kooban tahay ee dadka wax magaratada ah isdooliya beelaha inay isku dhuftaan ay ka qaadeen ilaahay inoo suurageliyey baa mahad iska leh waa kale oo mahad iska leh waanu u mahad celinaynaa guurtidii beelaha garxajis ee arrintan suuragelisay duftaa ka haysatay meeluu marayaba xitaa lama yaqaano marmarka qaarkood ilaa iyo odayaasha ula galay wallahi inaan telefoonku mar qura istaagin ilaa odayaasha ula galay odayaashu indhaha ku qabteen oo yidhahaan imikuu noo soo galay telefoonku isma taagin laba saacadood bay u qabteen tu anwar wallaahi laba saacadood haddaan nagu keeni weydaan inaan wax inoo kala dareeraya ama jahbad sheegta ama waxaad doontaan sheegta bay bartii odayaashu kaga dhawaaqeen sulaadiintii iyo raggii meesha fadhiyey sida runtii taasi waa qadarin iyo karaamo loo hayo dadka reer dhoqoshey cid kasta oo ka soo shaqaysay 99 waanu u mahad celinaynaa aniga oo ku hadlaya magacii magacayga iyo magaca degmada dhoqoshey labadaba dhammaan waa soo dhoweynaynaa waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmadii dhoqoshey qalbi furan iyo calool furan khilaafkii yaraa ama arrinkii halkan ka dhacay cid kastoo ka shaqaysay waan u mahadnaqayaa ee ugu horeeyaan odayaasha garxajis ee qaybka inala mida ay halkan marayaan odayaasha iyo waxgaradka haweenka dhallinyarada
degmada dhoqoshay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee isu xakameeyeen ay u fahmeen arrinkan inuu yahay arrin lagu kala fogeynayo dadka walaalaha ah ee gobolka Togdheer gaar ahaan degmooyinka dhoqoshay iyo Riyaxiro aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa jasaakum Allahu khayran waana inta aynu ku soo caana maalay 27 sano aynu jirnay dowladdeena in shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan aan gacmaha isqabsanno